Soomaaliland ayaa guulo aqoonsi iyo guulo dhaqaale gaaraysa sanadka 2023 oo aynu ku gudo jirno. Waxana ceelal shidaal ah oo khayraad aad u farabadan uu ku duugan yahay laga dhaqaadaya gobolada Saraar iyo Sool oo ku yaala bariga Soomaaliland. Bloga ugu horeeya oo ku yaala duleedka degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa waxa la filayaa shidaal qarqiye geeska Afrika in laga soo saarayo. Warbixinteenna waxa aynu ku falqaynaynaa qarashka ku baxaya inta uu leeg yahay shirkadaha iska kaashanaya iyo sidoo kale ceelasha kale ee shidaalka ah ee gudaha Soomaaliland laga qodi doono oo kan ku xigi doona marka lagu guuleysto. Ceelka toosan hal oo ku yaala degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa waxa sahamintiisa la sameeyay 2018kii iyadoo ay xuquuqdiisana iska leedahay Ganan Energy oo ka samaysay Soomaaliland shidaal baaristii ugu ballaarnayd. Hase yeeshee qodista toosan hal ceelka lagu magacaabo ee ku yaala bariga Soomaaliland ayaa waxa iska kaashanayaan shirkad laga leeyahay waddanka Taiwan, taasi oo qaadatay saami dhan 49% halka ay Ganal Energy leedahay 19% ka soo hara. Ceelkan ayaa la qiyaasayaa in laga soo saari doono shidaalkii ugu badnaa, kaasi oo gaaraya ilaa 5 bilyan oo foosto oo geeska Afrika oo dhan qarqin kara. Sida oo kale waxa ku baxaya in ka badan 40 milyan oo dollar soo saarista ceelkan. Soomaaliland ayaana noqon doonta marka ceelkan dibadda la keeno xarunta shidaalka ee Afrika, iyadoo horumar dhaqaale iyo aqoonsiga ay 2030 sanadood ee ugu dambeysay u xusul duubaysay ay halkan ka soo dhawaadeen. Horumarka baaxadan leeyahay horkacayaan xukuumadaha kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye ayaa Soomaaliland waxa ay ka dhigeen waddankii ugu horeysay ee aan aqoonsi caalami ah haysan, hase yeeshee ay shirkado caalami ah ka sameeyaan shidaal qodis, iyadoo aan la soo marin hansal laga qaadin dawladda ku muransan madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soomaaliya. Sida oo kale ila wareediyo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan in ay 4 ceel oo waaweyn oo gudaha Soomaaliland ku yaala miiska u saaran yihiin shirkadaha waqtigan xaadirka ah shidaal qodista ka sameeynaya ee heshiiska kula jira Soomaaliland, kuwaasi oo bariga ay ku yaalliin 3 ceel oo mid ka mid ah uu yahay kan hadda qodistiisa la bilaabay. Sidoo kale waxa ku xigi doona ceelka Holhol oo ay shirkad Mareykani markii hore baarista ku sameysay sida oo kalena calaamadsatay. Hase yeeshee shirkadda Ganal Energy iyo shirkadda tan ayaa gacan saar leh, waxana ay si hoose uga heshiiyeen xaquuqda baarista ee shirkadda Mareykanka ah ay markii hore ku sameysay ceelka. Waxa kale oo jira ceel ku yaala Oodweyne oo isaguna ku xigi doona marka labadan ceel ee bariga ku yaala la soo saaro. Hase yeeshee waxa qarqinaya oo keliyaba kan ugu horeeya ee waqtigan xaadirka ah laga dhaqaadayo deegaanka xood ee hoos yimaada degmada Waridaad. Waxaana la filayaa horumarka kani inuu Soomaaliland u horseedi doono guul dhaqaale iyo mid aqoonsi oo ay ku dhaafto wadamada dhigeeda. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.